gudoomiyaha degmada dharkeen ee gohaad sheekh xasan ayaa si uu ugu dhabeeyo ballanqaadyadii oo ka hor ballanqaaday shacabka ku dhaqan degmada dharkeen ayaa waxa uu maanta bilaabay oolale looga qaadaya carada soo buuxisay qaar ka mid ah wadooyinka degmada dharkeen oo ay dhibaato ay ku qabeen dadweynaha iyo gaadiidkuba isaga oo la kaashanaya waaxda howlaha guud ee gobolka Baraadir. Ugu horeyn, mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ayaa ka hadlay baahida ay u qabeen in wadadan carada looga qaado. Wadada Suuq Boocle ilaa iyo wadada Nuur Adduunyo dhibaato fara badan ayaa lagu qabaa. Masjidu Nuur, jameecada masaajidka waa ay geli la'dahay, waana dhibaato. Gudoomiyaha degmada dharkeen ee Gohaad, Sheekh Xasan Cali, ayaa ballan qaaday in uu ka dhabeyn doono hadafyada uu ka leeyahay degmada dharkeen ee ah in dharkeen ay baratan xoogan la gasho degmooyinka kale ee gobolka Baraadir. Maanta ujeedaan inaan bilaabeyno sidii aan u furi lahayn wadadan muhiimka ah ee shacabka degmada dharkeen. Maalintii la magacaabay ilaa iyo shalay ay su'aalo badan naga weydiinayeen. Annaga maanta laami ma saareyno, laakiin wadadii aan fureynaa oo dhiiqadii tiilay iyo caradii aan ku fidinaynaa, waxaan rajaynaynaa waqti aan fogeyn, ha noqoto Walbaangi ama ha noqoto shacabka Madiino oo wadajir iyo dharkeen lay, in wadadan oo laami ah oo biyo aan fariisanayn oo biyihiina la maareeyay in dhawaa la arki doono. Runtii gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho mudane Cumar Finishne aad wuxuu ugu mashquulsan yahay sidii wadadan jaalasiyaad loo dhisi lahaa. Wuxuu kala hadlay qolooyinkii gacanta ku hayay, wuxuu kala hadlay guddi labada degmo wadajir iyo dharkeen lay degan. Xala ugu dambeysay agaasimaha howlaha guud iyo aniga oo nagala hadlayay sidii wadadan ay laami u noqon lahayd. Waxaan rajaynaynaa marka qoladii Walbaangi oo ballan aan leenahay iyo guddiidii aan sameyno oo kulmi doonaan kadib inaan sheegi doono waqtiga ugu dambeeya ee shacabka Madiino ee wadadan heli doonaan. Waxaana ayagana ka rajaynaynaa inay diyaar u noqdaan haddii ay noqon lahayd dhinacooda hiil iyo hoo inay la garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada dharkeen lay, sababtoo ah wada laamiya oo dhirkeed intaan la egyahay in gobolka uu dhiso ama degmo ay dhisto waxay noqonaysaa wax oo taariikhi ah. Laakiin loo baahan yahay labada shacab ee wadajir iyo dharkeen lay inay kaalinkooda qaataan. Waxaan kaloo leeyahay reer Madiina waa inay nadaafadda ka shaqeeyaan, waa inay geedaha loo yaqaano cala garoobta iska jiraan. Sidii aan ku ballannay gudoomiye waaxeedyada iyo gudoomiye ku-xigeenada shaqadaas oo bilaabatay, waxaan rabnaa in wadooyinka la furo oo waxaan bilaabi doonaa in jidcadayaasha aan furnaa duulaa yiraahdo shaqo isku duuban oo noqon doonta insha allahu tacaala shaqo karaasha boqolka maalin ee soo socota ayaan qaban doonaa. Reer dharkeen lay waxaan leenahay ha sugina maamulka degmada oo keliya, ha sugina maamulka gobolka oo keliya, wixii tabartiina ah kartidiina ah ee aad awoodaan oo hiil iyo hooba la garab istaaga maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdullaahi Muuse Caraayo oo madasha goobjoog ka ahay waxa uu ballan qaaday in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilaabayaan olole ku saabsan bilicsoo celinta. Marka waxaan leeyahay wadada wixii laydan kaga qaadana waxay imaan doontaa haddii gudoomiyaha joogana asaa dhammaystiri doono lagala xisaabtami doonaa, hadduu bedelayana wixii baalansi haraa laydiin sheegi doonaa. Marku dadku wixii la qorsheeyay inay bixiyaan dad aan isku tashanna horumar ma gaarayaan. Ibrahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, Muqdisho.